bulshada soomaaliyeed meel walba oo dunida dacaleed aad ka joogtaan caawa waxaan ku sugannahay oo halkan ku wada sugan fanaaniintii oo dhan waxaan halkan u wada joognaa shaacinta show aanan loo kala harin oo magaalada nairobi ay ku qaban doonaan walaalaheenna fanaaniinteenna martida noo ah cali zeki iyo saalax sanaag halkan waxaa ku sugan fanaaniin aan dhihi karo waa la soo xulay haddii aan dhinacaygan ka bilaabo bureeqa yar ayaa ugu soo sokaysa ninka muxuu ahaa ii sheegeysihiisa raabka aad aa u jeceshihiin dooni b ayaa ku xigo waxaa ku sii xigo ayaanle g r boqoradda magaalada nairobi rasmi rais ayaa sidoo kale ku sii xigto boqoradda heer caalami nimca habi iyo seygeeda cabdalla fabio waxaa ku sii xigo saalax sanaag aktarka sanadka cali zeki walaalkay isagana aadan u salaameynaa sidoo kale fanaanka ugu shidan fanaaniinta reer nairobi nasiib cali ayaa ku xigo maxamed biibshe ninka muxuu ahaa ii sheeg hees dhawaan ku soo qaaday hubka magaalada alaa soo geliyo walaalkay wisb boqoradeenna ikran ozil sidoo kale dhakhtarkeenna bashiir jaawi ayaa isna ku jira meesha waxaan jeclahay maadaama inta badan ay qurux badan tahay midigta in laga bilaabo bashiir jaawi aan jeclahay inaan ku bilaabo fanaaniinta martida way inoo dambeyn doonaan kadib ayaan siin doonaa ugu horeyn bashiir jaawi soo dhow wanda waxay walaalkay aad iyo aad baad umahadsan tahay war asxaabta qaaliga aad baa idiin salaamayaa salaam kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa marti noo ah magaalada nairobi iyo dalka kenyaba waxaa marti noogu ah laba fanaan oo aada geyiga soomaalida qaali ogu ah waa walaalkay saalax sanaag iyo walaalkay cali zeki showgooda uu dhacayo taariikh 8 insha allah qiimo idan raali gelin doonana waad ku soo geli doontaan habeenkaana waad baashaali doontaan yaa la moogaani waan salaamayaa dhammaan isi joogto iyo markaa inta habeenka imaan doonto shacbiley saalax iyo cali waxaa laga soo dhawaada reenero haddaan aan soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan baan ugula yaqaan waa kalka inan waa tahay waan salaamaya guud ahaan saaxiibada youtube ka duubanayo oo programkan dabcan isugu nimaada inuu yahay show lagu shaacinayo cali zeki iyo saalax sanaag oo safar loogu yimid nairobi programkaasna wuxuu noqon doonaa programyada ugu wanaagsan ee nairobi loogu qabto reer nairobina sida caadigaba caajiska ma yaqaanaan waa aqaanaa barnaamijka walba soo buuxin doonaa insha allah habeenkaasaan noo baran kole taariikhda iyo lacagta gadaal la sheegi doona war run badne war waa dambe insha allah reer nairobi horta aad aan idiin salaamayaa waxaa idin leeyahay shuur labada actor jamada libaaxyada labada boqoro oo madaxaysaana sidii koofiyo sunno shuurkooda taarikh 8 ha laga soo qayb galo walaalayaalow asalaamu calaykum dhamaan inta joogto iyo maqaymaa doonto waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalaheen maasha allah sidii hore loo sheegay
ملح ملك سري اسم العن ملح عين مشاريين شعبين هم الصوماليين كلهم ملح مشاريين وحالنا هاي شوقة على سكي يسأل سنة هبين كاس شيء من بان وقتل كعسين هاي إن شاء الله تعالى هرجين هنا هذين كان هنا كسور يعيد من جين عاتن معقول جينا إن شاء الله بقول الدار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما نريد نقول أدب سلامتي أصحابتي اللي أنت جوتنا والسلام يا إن خاصة لبضى إذا قرب ولا على ضي إن ما ضي إذا وحنا يسوق وحوي وبرجيني مرة لبضى إنه يسوق دونا بس أركز بعدين وبلنا إن شاء الله بإذن الله. السلام عليكم أصحاب قريه ميل بجوتين وإذا وسلامي إن رين وربي وحيدك بشارينا يا بشار بشارو إن مرتينو يهين مرتينو معهن ومجال دودي إنه تشوفانه ولا على ذي لبضي ذكربه سارح سناك يعني الزكي إنه وين من هالك يسوم مالن سيدا وضع قان تام حباد وقبتين كل شوي دودي إني كنا نيروبي وحلاي يعني ما طلبوا ده سيدا والله إني فيه ولا على ذي مرول بكرب كي تاعن أنا بروح اللي كان أمول أوصو بيكرين أيان سوق ورارة مثلاً تمسك رأيك صح سوق ورارة إيه مركز صود وهذا رين نيروبي شو قصينا بلن إن شاء الله وسركاس الدوم السلام عليكم. يا نوبلنا فريق ان شاء الله حرجين لنقطه يا اسكاري. السلام عليكم وحسودينا ولا لذي ذا صالح سناك يا علي سكي مركا ما مركي قوتي نو ايمانيان وحلينا السودو هذا ان شاء الله وهوينكا تاريخ 8 يشوغا ان شاء الله يا لوكر غير نيرو هاد فدي هذا waxaan jecelnahay markan cali zaki iyo saarax sanaad inaan dunida ku raayo ay buu yaraa maxsaar samaab shuu tirir noo ribaad doon salaamaya ee waxaan leeyahay waxaan balanaa bisha 8-deeda bisha 10-deeda iyo saarax sanaad habeenka ayaa loo kala maqnaan waqti fiican bay wada qaadan doonaa dhammaan fanaanta tirir noo ribaad dhana way joogan insha Allah wayna السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتنا أكبرني السلام يا مرك كوادر حلمات إني يا إلهي والسوق تقليل لما أنتنا سولي بعضنا مرك لبعضنا حلمات إني في نعمة رويل اللوبي والسوق من يولي حلو سولوي أنا ونحن وحين ربا لنا سديد بشي طبنا بس نكاس ودوم يوم الوقت قروح بنا وضا قادنا وضا فرحنا وضا قولنا إن شاء الله saas ay noqolana sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaya rasmi oo gurigeeda nagu martay qaaday anagoo intan oo dhan oo qof ah ka yidana si gaar ah aan ma aaminin bulshada reer Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya hadii aad joogto Mombasa Garissa iyo deegaanada ku teedsan waa daawanayseen fanaaniinteena shooga waxa uu dhacayaa 8 bisha maalin sabti ah habeen Axad ay soo galayso hadii Allah awoodo iyo qadaro qiimuhuna ma badna
$15 waa qiimo aad u jaban xitaa marka la sarifo oo ka sii yaraanaysa taariikhdu waa 8 bisha hoolku waa Sarkazi Dome Cali Zaki Saalax Sanaag iyo fanaaniin intaan ka badan oo aan filayno in muxuu ahaa cududar maanta ay nooga maqnaayeen oo aan filayno in showga ay kasoo qaybgeli doonaan waxaan aad ugu mahadcelinaynaa walaasheen rasmi rays oo gogoshan u fidisay fanaaniinta isla markaana gurigeeda ku naqsaday ballanteena waa habeenka 8 bisha iyo Sarkazi Dome.